قلياش وكيلة دا يقل دا هوسيه اسمامو لدا كينيا ايا البابا دا اللي سوغو اللعبي كدب لبطو دباد واي دولة دو اقبتين اني كو حالي سوح يابها اي كعبان ايان دوان اي وكيلة دو كلون كو يشين مقالة دا عاسمة ديه نيروبي وحينا اسلقاتين هدي عبشدو دو ايسان دولة دو كو حالي مدى لبطو دبادا اي حري دونان فردية دا وكيلة دا قلياش وكيلة دا ايا كعبان ايا مشار لان تاني بشي فبروري اي سنة كانا وحانا سيدو كلا قلياش اان لهور كينين ميساني ديه اي كو شاقين لهايين اسمامو لدو اسمامول كامانديرا ايه دعا حدود دا كينيا اي لو داكتا صوماليا ايه قوليه يسا وكيلة دو اي شيغين اي سو حرين فدقي اسمامول كاس وحي شيغين اي راعين تلابدي هوري اي او قادين اسمامول دا كلايا دالكا كينيا سادح دي قضب ريسوس العام دقال العام والوريوي سيدا اي ريد كينيان كو يسو تغين وحالا تشتي اولا دهي برلمان كان وان لا اقون سيدا سيدا برلمان كان ناشنال كو دولة دي كور عمل سيدا اس اي ريد annaga ma waaridayn karna nin MCA ah oo 86 kun mushaar u qaadanaya dhaqaale kale aan haysanin nin governor ah ama wasiir ah oo million lacag ay soo maraysa bishii kama noqon kara oversight kuma samayn kara ma waaridayn kara ma xisaabin kara macaal waa nin vulnerable waa waa nin u nugul waa sida awadeed dawladda waxaan u sheegaynaa in ay dhaqaalaha looga tiragalay ama lagu qaban kara shaqada ay noo yeeshi in ay ku bixiso baarlamaanka maanta assembly mandera county assembly waan xirnay sababtan u xirnanay waxa waaya arimo la xariira dhibaato MCS ka haysata oo rabna dadweynaha reer mandera khaasatan dadkan soo doorteen inay ogaadaan aan rabno waxa waaye devolution term ka saddexaad ayaa dad la doortay dawladda awl MCS mashaariic fiican ay siin jirtay mashaariicka ayaga ay waa la gooy MCA hadda 86 kun ayaa la siiyaa oo canshuur ay dawladda 130 u goosanaysa baarlamaankan loo mixirin faajafaaje iyo qof ku xumeey loo mixirin waxaa loo xiray dawladda Kenya dhibaatada MCS ka haysata inay fahanto 47 county MCS ka ayaa fadhiistay waxaa lagu heshiiyay KICC Nairobi la fadhiistay taariikh 3 bishan waxaa lagu heshiiyay in baarlamaanka oo hoose oo baarlamaaninta 47 county hadii dawladda Kenya laba usbuuc gudahood ay MCS ka arintooda wax ka bedelayays in la xiraa lagu heshiiyay hawaayo godomihi gabdhaha nominated members of the county assembly of Mandera waxaan maanta guriga u xirnay anaka aggrievance baan leenahay aggrievance san leenahay waxaan rabnaa wax anaka waxeena dan horta like affirmative action haweenka nominated ka waxaan u rabnaa lacagta sidii women rep oo nalin saydaayo oo haweenka aan ku caawino dadweynaha waxaan rabnaa ward fund ina loo soqondeeyo oo goonina loo jaro lacagteeni oo executive-na laga soo jaro lacagteena toos u imaado county assembly-ga lacagta ward fund-kana member elected members waxay ku caawinayaan dadweynaha ay ku caawinayaan each elected members haday helaan wixii u qoondeysan 30 million ahaata wixii ahaataba waxaan u maleynaynaa wadadoodi in their own ward wadadu way dhisi karaan warta dadku ay u qodi karaan like ma aragta members of county national assemblies cabashada la xiriirta dhaqaale la'aanta ayaa soo jiitamaysay tan iyo bilowgii sanadkan iyadoo hore dawladdu ay u sheegtay in kharashaadka canshuuraha ka soo xarooda lagu bixiyo deymaha waddanka lagu leeyahay hase ahaatee culayska dawladaha hoose ayaa ah mid aad looga dareemay guud ahaan dalka Kenya maxamed cabaar diriye CBA Nairobi واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها